كدواد أفرتن زفير أو فدقودي هاي مجالة نيروبي حرمتا دالكا كينيا يا مانتا وحي مدحف كقران كي دالكا كينيا يا مجالة نيروبي وقيم قلين بردنقا داغن كسو مالية دا وهل كان لغوصو بردنقا يا وحانا هل كان سرسمي وقيم قلين بردنقا سيدن جراحة سومالية دالكا كينيا باسو جبريل إبراهيم عبد الله رئيس الوزراء هوري دالكا سومالية عبد فارح شردون سعد يحلبانا كستن لبضا قلين بارلمك جمهورية دا سومالية halkan ayaa waxa lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaaliyeed iyo waliba wax yar fara badan oo farshaxan oo markaas umada Soomaaliyeed ay u leedahay hido waxa yar halkan lagu soo bandhigay ayaa waxa kamida farshaxan fara badan sida xoolaha iyo waliba agabyo kale oo ay Soomaalidu isticmaasho mas'uuliyiinta iyo zafiirada oo hoggaaminaya danjiraha Soomaaliya iyo waliba danjiriyasha kale ee halkan soo booqday iyo madaxda kale oo kamid ah ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacad ayaa mid mid waxay u booqdeen farshaxanka quruxda badan ee maanta lagu soo bandhigay madaxda qaranka ee dalka Kenya bandhigan ayaa waxa uu socon doonaa muddo bil ah iyadoo halkan ay maanta doonaan dad fara badan oo Soomaaliyeed tan ayaana qayb ka qaadanaysa markaas sare u qaadida dhaqanka Soomaaliyeed madaxdi kasoo qayb gashay bandhigga ayaa ummada Soomaalida waxay ku booriyeen inay ka qayb qaataan sidii ay sara ugu qaadi lahaayeen dhaqanka iyo waliba waxyaalaha soo jireenka ay Soomaalidu leedo sidoo kale munaasabadda ayaa waxay dad fara badan oo aan Soomaali ahayn kuwaas oo ay soo jiiteen waxyaalaha ay Soomaalidu halkan ku soo bandhigtay ee ay dhaqanka u leeyihiin horeen waxa munaasabadda ka hadlaya ama xalfada lagu soo bandhigay dhaqanka ka hadlaya Cali Siciida oo aan markaas shaqsiga ka yidinaya dhaqankan halkan maanta lagu soo bandhigay waliba farshaxankana wuxuuna sharaxaad ka bixiyay waxyaalaha halkan ay maanta ku soo bandhigeen sawirro farshaxaneed oo gacanta lagu aslay musawiradaas waxaa qaarkood la bilaabay 1976 waxaa bilaabay Cali Siciid Xasan wuxuu aruuriyay dhalinyaro wuxuu wax baray dad artistiyaal ah oo waaweyn waa taqaaniin waan u maleynayaa inay ka mid yahay Amiin Caamir waad wada garanaysaa waxaa 87 ayaa waxaan aasaasay Golol Art Gallery waxaan u aasaasay Golol Art Gallery inay nabadda ka shaqeyso inay demokrasiga ka shaqeyso inay isdhexgalka ka shaqeyso inay la dagaalanto xaq jireenka nooc walba uu yahay waxaan marka ku muujinay masawir aslan waxaan abuurnay 1414 item oo sculpture iyo painting ah si 90kii nasiib darro dalka Soomaaliyeed wuxuu ku sugnaa waa wada garanaynaa burburkaas ayay gallery art galleries ayay raacday gol art gallery waxa ka badbaaday inta maanta aad u jeedaan oo halkaan ka arkaysaan oo qarkoodna uu yahay musawiro aslan qarkoodna uu yahay musawiro maxaa la yiraahdaa sawiran danjiraha Soomaaliyeed dalkani Kenya ambaasto Jibriil Ibraahim Cabdulle oo xalfada lagu soo bandhigay dhaqanka Soomaaliyeed ka hadlay ayaa ummada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhaqanka Soomaaliyeed si sare lagu qaadi lahaa asagoo u mahadceliyay Cali Siciid oo farshaxankan keedinaya muddo fara badan maanta sharaf weyn oo ah in museumka weyn ama matxafka weyn ee dalka Kenya lagu qabto bandhig faneed bandhig ku saabsan dhaqanka dadka Soomaaliyeed oo socon doona muddo hal bil ah waa markii ugu horeysay ee barnaamij noocan ay lagu qabto madxafka weyn ee Kenya wuxuu ka tarjumayaa baahida ummada Soomaaliyeed u qabto dhaqanka Soomaaliyeed u qabto iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal waxaan ummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi ugu baaqayna inay bisha caruurtooda keenaan ardayda ay yimaadaan dhammaantood la isku yimaado si ay u siiso fursad ay u bartaan dhaqankooda haddii marka waxyaabaha aan soo bandhignay amba la soo bandhigay ay khaladaad ku jiraanna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka daawanaya inay nagu soo kordhiyaan si loo saxo waxaan qiyaasaynaa waa bil laakiin haddii aan u bagno oo isla fahmno waxaa macquul ah inaan museum ka qaadano space oo hal sano ah taa waxay suuragal ka dhigaysaa in arday gaaraysa 1 million oo arday ah ee Kenya ah ama 2 million ee raado inkastoo ay ka badan tahay inay sanadka saa soo dhex maraan quruxdan badan ee arkaan dhaqanka Soomaaliga ee naga fiiriyaan perspective-ka ah dad horumar jecel wanaag jecel nabad jecel nahay oo aan loo arkin keliya dad dagaal ka soo baxay marka waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka soo qaban qaabiyay gaar ahaan Cali Siciid Golol
gallery oo iskalaha fikirka kasoo shaqeeyay muddo 10 sano gaaraysan aruurinay difaacay ku dhibaatooday inuu ahaay dhaqanka asoo iibsan karo meel kale geysan karo inuu aruuriyay umada Soomaaliyeed ugu raaxaysato boqolka sano ay kun kasoo soo socdo dadka iman doonana ay helaan taariikh ay ku isticmaalaan aad iyo aad oo maasantiin thank you very much maxamed tolman universal tv madaxa qaranka dalka kenya nairobi